بسم الله نتيجة بارسات أو هردعة تحرى حاشدة تليكو سماها يأدى سردونك ينا بسوغي دقرنك إلا قري سدح دي بشي كوي يتمنى لبكون كوبي يلباطن كنا صاحب سنايد قعنسين بارستا بارسات كإكرام تهليل فارع إيوغو فلين يا أمر كي رئيس الوزارة إليحي يلباطن كي بشي يتمنى لبكون لباطن يكو وكو أمري حفيز كحرالينتا إيه أدى نسا إن أي كوض الشقيان بارستا كيس كإجرام تهليل سي عدالة لو قارو إيغو حفيز كحرالين تقيدة مدى قلب كسيدة كسو وريجي قل بارسات أي هري أسمي سي هي أدى نسا سيدو كلنا أي كسو ورقلي سي إن أي ديار أتهي كشقين تا إيالا شقين تا أمرد حفيز كحرالين تا سي وافق سن شرعي قدلك قودي بارستا أو ككوبان حرالاليه قود كحيين كيسا iyo sarkaal ka socda nabad sugida waxay bilaabeen baaristii iyagoo dib u akhrin ku sameeyay gal dacwadeedkii la soo gudbiyay waxayna go'aamiyeen in dib loo wareysto dhamaan dadkii ay cabashadu ka taalay xafiiska gudigu waxay wareysteen isla markaana cadeymo dib uga wada qoreen Cabdi Qani Maxamed Cismaan wadna qabad iyo Asma Yuusuf Umar kuwaasoo ka mid ahaa saraakiisha hoose nisa ee cabashada laga soo gudbiyay sidoo kale waxaan cadeymo ka qornay taliye ku simaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugida qaranka gaashaan la sare Yaasin Cabdullaahi Maxamuud Yaasin Farey Fahad Yaasin Haaji Daahir agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugida qaranka iyo Cabdullaahi Aadan Kulane madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha nisa kuwaasoo mas'uul ka ahaa xilligaas hay'adda nisa guddiga baaristu wuxuu baaris ku tagay xafiiska taliska hay'adda sirdoonka iyo nabad sugida qaranka iyagoo u kuur galay goobihii ay ku xirnaayeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV sidoo kale wuxuu booqday xafiiska la socodka kaamirooyinka sidaa darteed guddiga baarista kiiska waxa uu soo cadaatay in hay'adda sirdoonka nisa ay si hufan ula shaqeysay xafiiska xeeralinta ciidamada qalabka sida iyo guddigii baarayay galbaariseedka ikraam tahliil faarax labo intii aan baarista kiiska ku guda jirnay guddiga uma soo bixin wax cadeyn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad ikraam tahliil faarax ay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay'adda nisa saddex guddigu wuxuu la wareegay oo uu hayaa galbaariseedka ay soo gudbisay hay'adda sirdoonka nabad sugida qaranka nisa oo sheegaya in ikraam tahliil faarax ay afduubteen al-shabaab islamarkaana ay dileen haddaba guddiga baarista kiiska ikraam tahliil faarax wuxuu ka codsanayaa cid walba oo warbixin ama xog ka haysa kiiska maqanada ay u soo gudbiyaan guddiga baarista si loo gaaro xaqiiq dhammaystiran oo lagu horgeyn karo cadaaladda ciddii dhibkaas geysatay. Wabillaahi tawfiiq.